وهي هي أدبان إسلامية. بسم الله الرحمن الرحيم، قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. أدبان إسلامية ما قال مش راتروا صدوا هذا عاو ورركو وحساسي هذه أدبان إسلامية صاحب بيال صاحبته تيك توك كذا وريسة كل حاجة تيك توك ما لقيت ضاونة يا حاجة فيسبوك كم تشروا توكم على قطعة هنا يا حق فيسبوك كم لغور رنيا وكال دونا يلقى بشرة موسى قطب كا قطب بكر دونا وحكلون كال دونا قطب كلو يسونا إن عم بيش يعيد ما هو بلقاست يو يقولا ورك إما كا يقولون نسوا قارية قطب كلو وكال دونا وحكلو إن أنا كال دونا هدي على هذا لبلا قطب بن كال دونا يحيي سرعة مركز سلوا هذا دمن تيمه وهي مغلي سان سما شر قريب رامج هلا بين بان ملا لبه بان وقلا فينا وي aad nawadi islaamaya dhowrka qodob baan dul istaagi doonaa waxa kale oo yidana dood weyn baa yidana jirta doodaas ma rabo inay dad dhex galo labada toobig markan ka hadlo wixii kale ay soo raaca waa meel qodobada waxa la hadlaya oo fariinta caawa ay badanaa ku qusaysa beesha hargeysa degta rag hargeysa kale ayaan si toos ah fariin ugu diraya maadaama dahabeen hororan ka hadlay oo doorashadina la laalay oo meeshii aanay doorashada jirin oo waa ka waraysa ma filayay arintii doorashada. Arintii doorashada waxay maraysaa in la yiri Muuse wuxuu ka degayaa meesha 2017-ka. 2017-ka ayuu ka degayaa baa la leeyahay. Waa 20 macnaha 24-ka baa la gelayay imi ka soo ma. 2024-ka baa la gelayay. Waxa uu ka degayaa baa leeyahay 2017-ka ayuu ka degayaa. Yaa bal hadaba habariirti anaga hanaga qabato kaasi. habariirtii hanaga qabato ayidii hanaga qabato kaasi nidalka nidalku dhalay baasarka warni waxa aan dhageysanayna ma shaqsan naga tagniyo barnaamijka la sheergareeyay si gudbi way 2017-ka yaa sugeeyay yaa dhintay yaa nool waa after 3 years later on way waa 3 sano kadib way 2000 maanta waxa lagu jiraa 2014-ka baa la galay iyo 2014-ka baa magaran saay fo da saaran way marka waxa weeye inagu ma sugi karno doorasho la qabanayo 3 sano kadib ama 4 sano kadib ama 2 sano kadib ma waxa la sugi kara ma marka ciidamadiina waa la hadlayna iyo dhamaan cidii buurta magaraysa galeysay khaatuma arinteedana wax yar baan ka oran doonaa waxoogay wax yar mooda xaqeysa si xoogay baa ka yara jirto oo bariyahan qoloyinkii kalena way buunbuunayaan oo SSC ma jirtadaas la hayaa dad badan baa waxa ka sheekeynaya iyada qodob baan ka oran doonaa iyo danay baa dad qortay iyo miya laga tanaasul wax noocaas aanu SSC ila hadda maamulkaasu inuu jiro oo SSC khaatum ay tahay ayaan aaminsanahay ilaa saacadda ugu dambeysana waan aaminsanahay qofkii bilaadanka maaha inaad wixiisa aad xaqirtood kolba meel la meereysato maaha maamulkaaga yare soo jabay ee laga soo adkaaday inaad meel meeshu imika muuso marinayo ka hadashaa wanaagsan pointigu meesha taagan aad ka hadashaa wanaagsan laakiin kolba inaad meel isku qaado tara saas la leeyahay oo kolba dhigta xagga u taagto dad is haysta iyo xilbanaan la xulay iyo waxaas adiga waxa shaqada maxaa ku galiyay way arinta muusan ka hadlay qodobka SSC-na waxaan ka oran doonaa ninka la dilay qarba dadka qarba ay la maatay ugu soo sheergareenayay wiilkan lagu dilay Nairobi arintaysa anigu ma garan saayay wiilka ogaadeen dilay wiilka lagu qabtay xamar warkan hayna waxa weeye dawladdaas Kenya ayaa runtii wiilka dib lagu celinaya sida warku soo sharciyu yahay oo waxa jirta qolo la dhahdo Interpol ba jirta qofku meeshu dambiga ku soo galay badana la eega haduu wadan kale tagay waxa weey wadanka kale ma xukumi karaan sharciina dawlad laha way marka qodobkaas waxa in gabagabada barnaamijkan hal record doona way marka waxa weeye marka waxaan iska bilaabay barnaamijka way hal shar galay si gudbi dhalaantii soo dhawaada waana salaamaya soo qabsanna fadlan meesha soo qabsanna waxa weeye doorashadii Soomaaliland ee muddo dheer la sugeeyay ee ila lahaaday doorasho la galaya doorashadii meeshii maraysay waa ogtiin
وكوريسان قفلبا وكوريا إن دورشدي للالي ما دام دورشدي للالي أوديجي سليمان قال مالونيتش أوديجي سليمان قال له وإنجليز كي نوفر يستي محا حلكم حون قريه محا إنجا إنه مقرنسا أي إنه ميليا له ما دام ساسمين عيد ما مركب مقرنسا أي رنتي عاوة أنا أذو قفر حسن هاي إن يبورتي سينكا سينكاها يبورتي مسالها أي جوغان وعاوة لسوق دونا مقال هرقيسا موسنا لقبان دونا بإذن الله تعالى وحا أركي دونا ساعة سو صعودة ننكي موسي او چه بيسن اون سوور كيسا باك جرون كدنبه سو ديكتو اي أركي دونا وحانا مقران ساسو قبان يعيدا مالا مالكي هوري قعن لباح يو ميشا ساد دي أرهما اللي قوي ودي لكن شاكد قعن لباح وشو رافت وي قعن لباح وحمد دي بورتاس وي فوقت هاي وإلا يو 80 كيلومتر وين و 80 كيلومتر اي مقالة دك فوقت مركان بورتاس وينا ما عفا عسابا نينكي موسى بيحي أهانا موسى هولي موسى هولي مقع نقا صح شاشة الله قراء وي نينكي موسى هولي أهانا بلان وحان كو قاضيا عيدا كيبا وحال اللي يي إما وحال مقليا هو بلا لقوستي وعيدا ما دينا عينا عم باشي ماها لكن عيدا هوستي جرينا عم باشي ايا هوب كا انتي هرسرين لقوستي سو ما قرن هوب كا هورتا حقا هدي هوب كا لقوستو انو وان سو دويني هوب كاس 4K waa lagu qabanayaa nimankii 4K caawa wadnaha hawdaaya bugtaas u haya saddex gaari ayaa caawa laga goostay ku joogay oo saddex gaari oo technical baa la goostay hubadana waa la goostay arintaasi aran waxa la dhulbaantay halka joogay si sheekadan idin ka dhamaato oo SSC dan iyo leeyahay SSC ma jirto iyo waxa is haysta bariyahan aan arkayno ma qurux badna runti waxaan ka dhacayaan mar dhan in dib leen aan u dhaxgalo mar ان ديبلين ان ارينتا و دخل مربو نيمكاس وي سو هلغمين هوشود هوتان لكن مركنو كلي انا عقفتي سو كحيستان او دوب بولوركاي تيمادان او نيكي عبد المدوب سو ديرتان ويه سي حالادو حالاده غودها دغال با لغو دجيه سياسيا وها ويه مغران ساي ماركا ربتو ان مغران ساي حالاده سوكتو وها لا سميا دغال با ميل كان لغا فورا معناها فرانك لا يلا بلاوا marka waxa weeye aqli yeesha hubka caawo saddex gaari la baxsaday ciidankeena cambaasho ku hoostay la baxsadeen waa soo dhaweeyayna laakiin deewa waxa weeye ina meelaha xagga ka soo dhufataan anagu waxa garan kaga dhufaneena anaga bari muuse saacadaas oo kala walaaya muuse jeel buu ugu jiray soo magar idinku dulbahanta waan soo eeginiyo noorta nimanka dulbahanta walaaya bana noorta badawnimada xagga ka yidhin dulbahanta war xaggan kaga soo dhufta oo magaraysa idinkii baa imaysa haysta waas wada haystaan mid walba wuxuu leeyahay garaad baa hebel baa qortay garaadkii waxa maqlay arkay isagoo qeylinaya oo la shaambadaydi baa la qaatay shaambadi garaadka ayaa inta la sawirtay ilaan magaraysa shaambada magac la ku qoran moogti shaambada shaashada garaac shaashada ee magaraysa ee shaambada magac baa ku qoran ee aanay magaran saay saaxan uu ku qoran yahay oo marka deey lagu dhufsa waraaqda waxa soo baxaya magaci iyo saaxi wixii deey oo garaad ku laha garow marka laga sameeystay garowii ayaa inta laga sameeystay magaciisi iyo wixii si dhan ee list lagu gudbiyay la leeyahay danay baa magaran saay ee tar ee magaranka doorashada Puntland ee 8da magaranka January la qabanayo ayaa loo gudbiyay arintaasi arimaha shaambada garaadku waa in loo sameeyaa shaambad kale oo la yiraahdo drive stamp immigrants ayay waxa weeye safarada markii shaqayn jirnay waxaan lahaan jirnay shaambad caadi ah oo tan caadiga ah iyo ta drive stamp ka drive stamp waxa weeye waa shaambad qalalan oo la arkayo marka si aad loo fiiriyo ayuu baa la arkay si walaasi marka aad eegto baad arkaysaa marka waxa weeye garaadku wixii si way qaateen shaambad bay ku dhufsadeen waxaan yiraahdeen xildhibaanna ayaa immigrants uu garaadku soo diray garaadku ma qalisay arintaana kulli danayba sameeyay oo danay laftiisuna iyo bariyahan de meesha lugtu ku waaqay isaga laftiisu marka waxa weey anuu hal baan idin hayaa caawdu baahanto hal baan idin hayaa waa ina magaranaysaa ay buqdhurkeen iyo meelahiini waa ina ka dhawda shaqadiina cagafyadiina soo kaxaysta hadii kale meesha halganka inuu dhawrka bilood kaga jirnaa idinkuna ku dhimaanteen 700 kun dhimashadu ma dadka qaar baa saa sheegay laakiin dhimashadu way la 700 kun meelahaas meel boqol qof meelahaas ay ku dhintay maanu aaminsanay ay ka dhintay dhulbaante waxaana aaminsanay oo shacab u badan marka waxa weeye de waxa weeye hadii xilbanaadii kulba meel laga qoranayo oo arintii ay dhacay karantahay
ninkan danayna runta u sheega macnaha danay af toos ku lahadla noo arimahan ka dhaxbax ku dhaha oo magaran saayay dadka iska celiye idinka laftiin ninku waa siyaasi moogti siyaasigu ay soo qabsanna fadlan ay soo qabsanna siyaasiyinta inaa iska celiisan baa wanaagsan ma garatay oo cod codkiinuna waa inuu midaysnaada markuu soo baxayo cod midaysan oo unity waa inuu magaran saayay midaysnaada waa arkaysan shuruushurki laftiisii wad ku soo ruuxay waan arkayaa shuruushurki bariyaha dhan waxay kugu soo sheer gareynayaan aw qarba waxay kugu soo sheer gareynayeen fiidiyo hore oo waxay soo sameeyeen boosaas mar uu dagaal ka dhacay oo dhaawac mala hargeysa la keenay fiidiyogaas wareejinayeen haa wal isku leeyahay laascaanoodna ee shanba ku dhintay baabar samaa jaamac siyaad laba ka dhintay waa la isdab saaray adduunka ilaahay waa dad ku farxaya qof islaam ah dhigiisa ku farxaya weyn soo ma garan waxaa soo kale waa dad ciilan baan lagu arki karaa waa ciib waxaa soo kale dhaqanka noocaas gubanimo ma dad islaayay inaad soo duuduubto tiraahdo mahar mar hadday igu islaayeen maamulka bay ku soo noqonayaan war new somaliland cid ku soo noqonaysa ma jirto somaliland soo noqon anigu buurta galayba buurtii singa singahan caawa galay tii hargeysa waa saaranay soo mad garan adigu laascaanoodo soo noqota ayaad rajadaysa wallahi hargeysa ka bilaabmaysa oo bilaa ka bilaabmaysa wana dhaartay hargeysa ka bilaabmaysa oo muuse aan ku soo qabanay iska day inaad tiraahdo laascaanood ba laysku layn doonaayo marka la islaayay kadib ayaa haddana ma garan sahay ay noo iman doonaano ay soo noqon doonaan wax noocaas rajo noocaas doqonnimo ah oo meel ku qoran aanay jirinba dadka intaasoo dad ayaa ka dhinteen ma soo noqonayaan horta caqliga birin might caqliga ku hay dadka waxaasoo dad ay ka dhinteen inaanay soo noqonin horta ogow dadku maxay ku soo noqdaan dadkii dhintay baa u muuqda reerkoodii baa qof walba aabihii iyo adeerkii iyo inadeerkii ayaa qabriga ugu jira halgankan marka waxa weeye waxaan idiin sheegayaa waxaan idiin sheegayaa dhulbahantana waxaan leeyahay dani oo idinkuna isira nidaamiya xagga dowladnimada sistemkii dowladnimadu idinmu soo gaarin dowladnimadii waan wadani cudur daaraya xoogadii dowladnimadii dee magaran saayay aad u lamayd qabsan waa ku cusubtin dowladnimadii isu jawaabidan badan iyo tvgan badanna iska daaya dee danayna iska qabta oo runta u sheega dani waxa tiraahdaan nin furaha naga qaad ku dhaha xukuumad bay anaga maamulkayga qaatubo wax libaan ayaan laga soo xulin go-aankii hore ee gaadheen ku socda haddaan laakiin maanta arrintii hore ka baxdaan oo arrimihii hore ka baxdaan waxa lii wax idin hagaagaya ma jirto dad badanna waxa weyd kusoo dhiiranayaan waaba laidin soo weerarayaa baabaan anugu aaminsanay haddiiba magaran sahay sheekadan ay sii socoto sheekadan haddii sii socoto ninkii muuse hool ahaa ee markii horeba fashilmay wuxuu odhanayaa bal aan ku yaro socono inkastoo dee magaran sahay aan wax u qaadin marka waxa weeye qodobkaas shaambadaha la samaystay xildhibaanada la qortay waxaan leeyahay warniyo arrintaas ma garan sahay meel iska dhiga halgankiinii iyo wixii aa ku dhimanayseen wada taa ka shaqeeya muusena intaan horta anagu meeshaa joogno muuse ballan waxaan ku qaadnay maadaama uu yidhi doorashada 2027 la gelayaa inaan anaguna ma garan sahay madaxtooyada ugu galno soo qabanno maamulkaa cusub hadduu dee dhashana annaga maamulkaa cusub haddaan nimaadnana khaatumo wixii bariga weliba anugu saan anugu waxaan marar badan soo jeediyey nimanka bariga yaalla iminka foorkayo kale waxaan ku daraynaa waxaan madaxweyne looga dhigayaa firdhiya waana ku qasbayn it's a command waa amar weyn in foorke uu madaxweyne firdhiya madaxweyne uu noqdo madaxweynaa looga dhigaya qolada garxajista waan eegaynaa aftiya ka qaadayna iyaga laftooda ma diidana oo demokraans ahay waa ogolaanayaan maamulkaas maadaama maamulku laakiin waa inuu maamulku shaqeeya oo maamul dee meel fog gaadhaya waa inuu noqda waa inuu maamulkaasu dee meel fog gaadhaya waa inuu noqda oo laysku hadlayn karo reerahankana way ku qasbanaanaya dadka qaar baa noqonaya qasab ku noqonaya ssc ku noqonaya marka dee meeshaadu hagaagsan tahay aad awoodii sanayso ee wixii soconayaan laakiin haddii maalkii maamulkiiba habeen walba shaambadihiisa la qaadanayo dee meesha waxba laguma haya markaa weyn maamulka shaambadihiisa ha la adkeeyo madaxweyne firdhiye meesha ha ka hadlo firdhiyo quri ha hadlo dadkan kale yaanay hadlin hal hogaanaa loo baahan yahay hadlo oo wixii dee jira ka hadla saasaa la rabaa hal qof baa la rabaa oo hogaama oo hadla laakiin haddii dad badan hadlaan arrintii way yaro lumaysaa oo si kale loo arkaya way ciidamada caawa goostay waa soo dhoweynaya anigu waxaan leeyahay niyow sheekadii buuqdhurkayn buuqdhurkayn arrimihiinni xagaa kasoo bilaaba xagaa kaga soo dhufta annagaana sugina kusoo dhufta idinku berri kusoo dhufta soo berri maaha maalin arbacaa soo maaha berri kusoo dhufta xagaa kaga soo dhufta idinkana buuqeed ka yaraanaya imika laascaanood baa laasaa kale soo sawariyay
ولا يسكت لي ولا يسكت لي بها برسمة يجامع سياد جامع سياد لفتو ده مدحوينه ويانه لي دلقات أي دلقات برسمة يان وي ما كجامع سياد لي ويا يقعد ده مشي هو جامنية ويانه ده دلقات برسمة يان بي أي ويان أنسو شيء دين عنو دلقات برسمة يا مدحوينه ويوايدن كا ده ما مركيه ده دميني سام بوا دباعته جامع سياد ماشي هالدمينين هراو وضع وما مركيه ده ما قرأت على هالكين نادي تاجنا هذا ما من الباتيني إس إس باتين سمع تذكر إس إس باتو شاكتي أنا غنا وروش شاكني ما شو إس إس أرمان كله ما قرأت على كوسيد حمل منع لما كان إس إس إنت أصلا يقول لي هاي كوسيد فوجان مايو موسى مركب قليا موسى أرتوا حد يشجعي واتصور غبنا يكاد يساري واتصور غبنا أرتوا عيدا باين نجا عيدا كاس إن عيدا ما ضاعوا تعاو بورته قليا waxa la rabaa qof walba muqaalkayga inuu gaari doono ciidama loo baahanaya dad ee kristi duba loo baahanaya inaga halgan bayna sugeeyaan TikTok iyo waxa ay isii joogna ma shaqo weyn bayna sugeysa een inta dul baahanta ay soo mareen oo kale in ka badan bayna sugeysa ee buurti masalaha masalaha ay ka bilaabmaysaa caawo dhamaantiin wixii nay daawanay muqaalkana share gareeya waa in masalaha la isku xadiraya buurti masalaha ee magaalada Hargeysa hadawa bartankeeda waa weeye oo ku markuu deejoogo madarka madarka argis marka joogtud masaluhu de uu ku muqdaaba macnaha madarku saaray inagu halganka waxaan ka bilaabeynaa maasmada gudheedan ka bilaabmay markii hore wax naga qaldameen markii hore waxay naga qaldameen waxaan ka bilaawnay meel u jirta in away from 40 km ama 50 km it's away from Hargeysa gacburta gacan libax loo baxna gacan libax dambe lama soo qori karo gacan libax force lama soo qoriyo masalaha forces way masalaha forces halkaas oo fariin jooga masalaha dhamaantii iska xadirinaysa rag iyo dumar ku ma jiraan sorry ma dumar ku ma jiraan dumarku waxa looga baahanyahay sabaayada kimista waynaani sabaayadu kala goyn waayeen migrants ay halganka dumarku waxyaabo badan bay kaga jiraan lacag horunti baa la doonayaa waa soo qabanaya saara saara adiga waxa ku ma ayo saara ma soo qabanaya masalaha forces saara adiga waxa si toos ah kugu magacaabayna een inaad Canada maadaama joogto aad magaraas gudoomiyaha guud ee Canada noqoto xilkaas lagu magacaabay xilkaas oo dhamaan meesha ka magacaabaya dhamaantiina soo wada dhawaada sina shar gareey branch way waxa way markaa een qof walba qurba joogaba meeshu joogo ayuu magaraas ay ku urunay dhaqaalihi magaraas jabhada ay ku soconaysay waayo jabhadu waxa way maadaama masalli ka bilaabatay culaysi badan baa soo food saaraya oo deb masallu wad aragto madarkay u dhawdi meelaha aan doonayno seen habeen hore sheegney habeen saddexaad kamid ah baan filayaa waxa kamida een madarka madarka airport ka kamida waxa kale oo kamida inaan qabsano dekedda dekedda berbera asal ahaan inaga lahayn jirnay dekedda san hore u sheegay cashuurteen baa lagu dhisay tagaskeen baa lagu dhisay we are tax payers maadaama cashuur bixiyaa ugu badanahay dekedda dhaqaalaha lagu dhisay waa cashuurteen dekedda marka inaga iskale mulkiyadeeda dekedda berbera anaga iskale madarkana anaga iskale waa laba suma waxa Soomaaliland waxa ugu muhiimsan the main strategy ugu weyn waxa weeye dekedda berbera iyo madarka Hargeysa dhaqaalaha ka soo baxa boqolkiiba waxay noqonayaan een boqolkiiba 90 dhaqaalaha Soomaaliland Soomaaliland economy depends on agriculture and livestock marka laga yimaado waxa weeye waa airportka iyo dekedda Soomaaliland in magaran saay economy-gooda la isku tirsay marka waxa la doonayaa madarkiina inay qabsano dekedina qabsano dekedii markay qabsanayno maxay strategy macdiya ay imika ay dadka qaar isweydiyaan maxay dekedu muhiim u tahay dekedu muhiim waxa u tahay ganacsiga oo dhan ba ka socda ee baab mandabki maraakiibti wadarkiisa muuse habeenki dhawade in xalay baan filay xalay tahay sabab horeed habeen hore ganacsato loo sharay muuse ganacsato loo sharay waxa uu yiri in badacas arrimaha ka soo kordhay xaalada badacas ka soo kordhay in marka ganacsatada wuxuu rabaa inuu baado ganacsatada waxaan u sheegayna hal euro ma siin kartaan ninka ama hal doolar ma siin kartaan muusahooli waa la qabanaya jabaadi masalahay way dul fadhidaa madarkii dul fadhidaa meel walba way joogan waxaan u sheegayna ganacsadan la baado inuu ganacsada waxa ku nacay waa dad aad u nabad jecel shirkadan Tilson iyo shirkadahan kale waxaan baa loodanayaa oo een muuse waxaan booranayaa ED wax ED macnaha baad buu karaa marka habeen walba dad baad bixiso
دي مركا قناعسيا وصوص عليا نيو يالي سوقف سن يكادية مركا يقول تغيم دا حتوية ده انتو جيش استيبولي دقال باكا سوقس بوانادي مقراسا هاي بادا باب المندب كي يو مقراسا ريرسي كي يو حاس دقال باكا سوقس بوانادي مركا نقالا لوبة هاي هاي دورة شرم مردعي كرتو doorasho magaran saay 2019 ka arimo noocaas ayuu sheegay marka waxa weeye ganacsato waxaan leenahay xoolihiina haysta ninkan muuse shil haasina ninkan muuse oo fareen bayd ka cilinaye oo fareen dhaqaale isaga siiya war adduunka ilaahay ma waxaad aragtay qof qofkiisi ka hordaya oo qof kale oo miskiin miskiin dhalaya oo aan awood lahayn wax siinaya anu taasan leeyahay oo fareen dhaqaalaha siiya soomaad garan oo fareen imika imika dhowr nin baa baad qaatay dhowr nin baa baad qaatay dhowr kanina baad qaatay waxa kamid aha een ninkii loo oran jiray magaran saahay in caare caare barigii hubka laga dhigay oo qarna ka soo guuray waxa uu qaatay lacag 2 milyan uu qaatay 2 milyan baa la siiyay lacagti een inkastoo aanu dhalinyarta waxba ka soo gaarsiin een horta nimankan anagu ma aan rabno inuu waxna soo gaarsiiyaa waa garaysan caarah lugaysi 2 milyan buqatay 2 milyan guriyo kaga dhisay Turkiga Turkiga uu degay een oo friend leftiisuna imanka Turkiga uu joogaa Turkiga uu deey joogaa oo friend leftiisuna baad buqatay horta baadan waxa laga wada qaatay Muuse labada nimba Muuse ayay baadeen Soomaad gar aniga laftaydana Muuse waan baadaya Muuse baad ayuu bixiya laakiin isaguna dhibaato wuxuu ku dhigay ganacsatadii ayuu baadaya war caara ka qaatay 2 milyan ka tirsay een ninkii la leeyahay magaras oo fureen ba baad ka qaatay lacagtan Turkiga ay ku raaxaysanayaan nimankari waa lacagti Muuse uu deey ku bariyay wiil ka soo daga buurta ka soo daga weeyaan Soomaad garan marka ninkan baad aan ku qaadanay hanagu barana lacag hanagu barana hal euro siin hal dollar siin ninan baad siino ninan magaras baad ka qaadno si lacag siinaysa Muuse inta meesha sax Soomaaliland dadka miyad maqal markuu odaygan Cabdullaahi in ka soo jeeda reer kale laado arbaac nafar reer ka soo jeeda maad xaal ma gaasho Cabdullaahi Darawal markuu hadlay ma maqashay hadalkiisa ma fiirsatay waxa uu yiraahdo taqaana reeraha qaar baa laga laaluushaa Soomaaliland macnaha laaluush baa lagu bixiyaa Soomaaliland saani u dumino lacag baa la siiyaa waa laga qaranka laga maamul laaluushaa warintiisa arinta qodobka warintiisa qaranka marna caara laga laaluushay marna magaraas oo fureen baa laga laaluushay hadana qaar kale soo socda maalin walba waa laga dhaansanay waa laga darsanay Soomaad gar waa laga laaluushay ha waa sax weyn arintaas inay nimankaas baad qaataan waayo xoolaha mahooyidu waa musaas kale xoolaha la qaadanayo yaas kale xoolaha la qaadanayo oo xoolii qaranka weyn Soomaad gar waa lacagtu umadu wada lahayd weyn isaguba uu qaatay anaga maxaa noo diiday marka war waa la qaadanaya lacagta niyo anaa runtii idin sheegayay Soomaad gar waa lacagtan waa cashuurta ugu badan baa laga qaada hadii nimanka hadee abujeernimada ay lacagta noo cunayaan ay lacagta noo qaadanayaan waa okay Soomaad gar marka waa ku saxay arintaas qodobka inay dadka baad ka qaadaan Muuse baad laga qaado waxa weeye waa qodob sax ah weeye qodobkaas waayo waxaanay qaadanayaan waa cashuurtoodi weyn waa ku saxay arintaas Muuse waxaan baad hayn magaras marka ganacsada waxaan u sheegayna wax baadaha bixinna waxbaadaha bixinna ninkani xishood malaha waad soo qabanay kaadiya hay ilaadeero reerka garxajis la yiraahdo ah feeraha Soomaaliyeed markii ee qoomiga konfurinta ee la isku fiiriyo feeraha ugu laan dheereysan markii reer la dhaho bay kamid yihiin magarad waagartay topic laakiin topic aan rabnaa inaan ku socodno may hay su'aasha ila raaca inaad iga jawaabto hay boqol mawlud sultan waa ku salaamay caawa mawduuc nima ka hadlaysay aad baan ku salaamay inaadeer soomaali meel joogto maamul bay leedahay ka wadi hay maamulkaas waxa lagu qaybsadaa wax la yiraahdo 4.5 iyo tare
إن هذا الرجل كجر حاجة سلي هذا إلى هاي سلان أبديي سطني طور صنع معقول قلمي يا سيكو وين إن حتى حتى وحكلو بل أنتس صدق على محمود سليمان أيسكو وريتيان مكدي وين أو مكدي وين قلم دوا كلو 4.5 أما كونفور قلب بيدي بالكي ما قرط يا روان فهمي سأش هذا محيط حلك وين صنع وهنا سيكو على ريركو ته وقوي شنطة جول بدقن سيكو وين يعني ملحوين النقطة نضط كوت تريان هذا يسقان وين هذا يسقان قوة وين سوينا غير وحوي أما بريا أما حوق الله منا وكان سلايه أرضا نيو جوابته كوبان حكوشة جيا محي سيدي مجرس على سيدي أيكو وين إنه كوسة قبصلا أرضا مين تنكوشة جيا ماشى نيو ما هترى لا يو نمبر كا ماشى واحد يلا يو دسي سحر الله معده يو دورشين كوا الله مسقى كاربا الله سبيستا مركا وهاي هدادي ويدي سيم حي كوين كرسي أنا كوي بعدان عدكم أيوة يني ووو دورش مر والله مسقى أو مجرس أي واحد استعمرنا يو أو مجرس كوربشن بمشي كتره أو نظام كمجرس أي واحد دورشين كيو حنودن وضد جارا كوربشن بمشي كتره مركا ساسي كوين هذا رواد محسنتي واي قلت خاين تاسك كتواي واي برامج كيكون قرينا ما مغليسا واي اولو ما مغليسا اولو ها ها مولود دوالو مغلاسي في عام واي اولو بالواد يورتا نو قضبا كان لي بأين ارنتا قضبك اللي ما كان بوستك قليا وكان لي انا بصير هرية انا كان خير خرقاتي السوق نادر ما يعني يرس واو سي جوالا واي سي سي هاكو ساعة ان شاء الله سي واي واي سي دابل سي دا سري واي يود معتصنتي ود معتصنتي انا كاسو هداد قر حاج استي ود معتصنتي هدي كان انا عادي يكتر تحيق مكلنا نكر هرطا بوليد وكو سلامي حب وكو سلامي وحن كلا سلام يا دكتور سومالي ده مركتي قلبي جبنا كسرني سومالي مد كوين تهي سومالي لا ووضع مد ما قرتهي مد قرته ويا سومالي وحبي أنا سومالي كلا قاعد ما قرتهي قويس لأن وحن جو كلا قاعد سومالي ده جو كلا دلاء anyway توب قدام كسر نقطة هرت وساتك تو أفرن إلهي هنو دايو وان الرقات وان كمان تسوعي دي ماموسكي وقرحج الهجري يو مرقران إساء محايا حايدة قيسيني بدل ويا قاني إساقال أنتي ورتميل بما تمان وخانين بيتكستبقوا البوعي ليو